حبط بان لكولاني وهابين مدوان وحمارك انه هل مرة بحبط انه بلا منطي وكي حبط انه بلا منطي حودا هي علوسته لهم قادي كارو دم فانت لهم مجيدي كارو هل كيس قدم بيه واها ماركو رهيس كاين برو وكما محمد جامع جبريل افغرشدي سنة ايتهاي خالد سلسلة شيكوين اه سوماليا يا كينيا إلا يمركي دنبو دلك ديبو غسو لابتي وييسي تبليغا إيهو دبين هالكا إيكا سو مرتي دبايش قواريش تا هرتاني وحا كل شيء حمرا كل شيء كينيا وحا آذي أنو ير ألي جي كينيا جوج جري وح برشدي دماشا كسو قاتي بريمري عندنا مدك ديبو حا كسو لابتي حمر أنو جوجو مرا مارك تاي بحي قراو سلانا آدي حا آدي بول مرر قراو سلان كمركا آدي ماشي وحا جوجو حبير إيو أبتي ماشي دقنايين وانشا تغي قراو سلان ماشي أنو جوجو ماشي أنو حا هستي الشباب آدي ماشي بنونيا مارك تسكال ديلاي لابدو بلا ماشي سو جوجي labada bil ameesha soo joogay ee bil bar meelahaas waa baxay bar aanu iska joogo magaaladeeda tabliiqa iska aadan baantada tabliiqa aadi abbar maaragtay tabliiqi anoo ku maqan marka soo laabtay anoo xaafad iska joog joogo ah waxa soo wacay lafteedi teedi la ahede waxa soo wacay yar xasan ee dhahan oo markaas banoonigi isku baran ruuxo yirinay meesha xaalka waran xaalad wixii jira u sheeg ee meeshan iyo saas waaye ebir waaye iskaga soo tago dhaane dulli waaye adiga sidii aad maragtay ku qaatay warkiisa xaggaana aaday xagga barka aaday baabuurka raacay xamar xagga tagay asiga maragtay ahagay xajmigiisa darteed ayaa loo arkayay inuu ka bixi karo nolosha jabhadka laba bilood kadibse waa uu isdhiibay kooyo barro ayuu dib ugu soo laabtay waxaana markii dambe loo qorsheeyay in looga faa'iideysto qaybta caafimaadka taas uu san aqooni iyo khibradba midna u lahayn laakiin kaliya xoogaa uu ka garanayo aqriska afafka ingiriiska iyo sawaaxiliga kuunyadii aad tagay kuunyo markaa tagay ninkaa markaa wuxuu sameeyay qolo igu xiray oo meel degan ciidan ah markaa qoladii u tagay laba bil markaa la joogay toobar lima geenin wax lima geenin laba bil markaa la joogay askeeni weyn qoladii doorkii iyo wixii iyo jibigii la qabsa waay waxaan dhahay ma ka bixi karaa aniga waa iska laabana waa baxay magaalada aaday magaalada markaan imaado kuunyada ku soo laabtay waxay dhahay dhib ma lahan hadaa ka bixi weyse isbitaalkan ka xamaalo isbitaalkii ama aragtay lagu soo xiray isbitaalkii marka isbitaalka Sheybaar iyo waxaas ka barbartay lacagteedana ka qaadanay isbitaalkiisa u joogay isbitaalka laatay indana marka taf noqday isbitaal oo Boolorbo ku yaal isbitaalka marka tagay Boolorbo anoo joogo meeshii oo ilaa waqtigaas ilaa hadda meeshii joogo ka xamaalanay nimanka jabhada waa la joogay maaragtay daawa meeshii u taalay anigana waxa waaye ingiriiskii sawaaxiliga aqaan maanta meesha joogay wixii akhris rabto daawo ah waa akhrinaa maanta meesha mushaar ahaan waxa qaadanay bishi $10 meesha joogay meeshaas u joogu waa ka bixi waay maanta waxaan dhahay aniga bis waa meeshan ma joogi karo sidii ama aragtaa ku baxay kuunya tagay kuunya markaa tagay yarkii ama aragtay wuxuu idhaahay maadaama ka bixi karin xagga isbitaalkan ka xamaalo xamra ku laaban sidii ama aragtay isbitaalku u xamaalnay laba bil la joogay maanta labada bil asiga oo i baray oo i tustusay indhahaas oo iga tusay kadibna wuxuu i geeyay meeshaas meeshii markaa tagay ayadana ma aragtay qori mar walba buu biyaalaa mugta furfuritaankiisii waxaas iska caadi ahayd kadibna waxa waaye labada bil markaa la joogay aad dhammaystay waxaan dhammaysh kama bixi karo sidii ugu soo wareegsaday
isbitaal ay imaaday isbitaalkaanu igu xiray oo idhaahay ka barbaro shaybaarkii waxas iskana joog sidii amaaragtay ku joogay ilaa haddana isbitaalka joog Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo afgarashadiisa kooxda ay ahayd Yunis iyo Maxi Hargeysa gobolada Waqooyi uu ku dhashay ayuu ka soo hayaamay waxana ay leeyahay naftiisa mid ay duulaysatay balwad ayna u dheertahay shaqo la'aan si taasi uu kaga baxana uu kaga fikir qaatay film jiliin ah laguna baahiyay barta General 4 ee laga leeyahay waddanka UK magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxa ku dhashay magaalada Hargeysa kun 1986 Hargeysa ayaan ku dhashay taariikhdan sheegay 1986 kadib Hargeysa ayaan ku barbaaray Hargeysa waxaan ku noolaa gaar ahaan xaafad la yiraahdo Galjanno xaafadda Galjanno ayaan deganaa oo aan ku dhashay oo aan ku soo barbaaray dugsi hoose waxaan ka dhigtay iskuul waxaan dhigtay loon jiray gacmo dheere oo aan jaar ahaan jirnay oo isna ku yaala xaafaddan deganayn dugsigaas hoose waxaan dhameeyay 2002 baan filaynaa inaan dugsi hoose dhameeyo dugsi hoose dhexe macnaha ilaa galaaska 8-aad kadib dugsi sare ayaan ku biiray dugsi sare aan ku biiray isna waxa loo jiray 26 Juun isna waxa ku yaalla xaafadan deganaa isna waxaan dhameeyay dugsi sare markaa sanadkii 2006-2007 sanadkaas aan dugsi sare dhameeyay markii aan dugsi sare dhameeyay dalka waan ka baxay 2006-2007 markii dugsi sare dhameeyay Hargeysa waan ka tahriibay waxaan aaday Uganda meel la dhaahdo Kampala 2007-dii 2007-dii ilaa iyo 2010-kii halkaas aan ku noolaa intii la gaaray Uganda si deganaan jiray maalmoodkayga aan ka shaqaysan jiray dad waxaan ka mid ahaan jirnay qaxootiyo xaas ah oo meesha joog deganaan jiray dadana adu dhalinyartii xilligaas dalka ka baxday baan ahaa 2007-dii qorshahooda markii hore inay meelaha dibadda iyo waxa aadaan halkaasna muddo ku hakaday markaa Ugandan joogay qaxootiyo ku jiri jiray waxaan ciigi aan ku jiri jiray adu markaa magaalada Kampala si deganaan ka shaqaysan jiray muddadaas 2007-2008 dhaxaysay kadib yaa shaqooyin badan aan qaban jiray adoo mar inay mar hotel baan ka shaqayn jiray mar waxaan ka shaqayn jiray meel apartment ayaa aan ka shaqayn jiray mar branch telefoonada iyo xalag dirsan ka shaqayn jiray kaararka lagu iibiyo inay markaan noloshay saasay marna iska bil camal baan iska joog jiray kadib waxaan dib u soo noqday Hargeysa 2018-kii Hargeysa waxaan dib u soo noqday marka waxaan bilaabay inaan waxbarashada haddana dib u bilaabo marka maadi maan bilaabay inaan waxbarashada diiniga marka bilaabay waxaan galay macad loon jiray bas muddo 2 sano baan dhiganay kadib haddana waan ka gudbay haddana dowraan bilaabay meel masaajidka ka bixitay masaajidka Mr. Rashid loon jiray dowradana sanad iyo xoogay baan dhiganay kadib xoogaa marka waxbarashada diinta aan watay aan adoo xoogaa asaasiga ka fahmay oo si fiican u fahmay diinta adoo haddana wax haddana adoo shaqana ma qabno iska joogay magaalada iska bilaabay baan ahaa kadib waan ka yimid magaalada Hargeysa inay adoo waxaan qorsheynayay markii hore inaan Hargeysa ka imid sanadkii hore 2013 Hargeysa ka soo noqday bishii May ayaa Hargeysa ka yimid weliba May lixdii kadib ahayd yar baan Hargeysa ka soo raacay xamar baan imid xamar markii imid habeen baan seexday habeen markaan seexday waxaan raacay markaa waxaan qorshay ugu hadlay markii hore inaan markii hore Afrika ku noqon doonayay waxaan raacay gaari taxi ah oo aaday bas caasi aaday Dublin kadib xamar aan ka baxay sabti wax baan filayaa
بشنا الضيلة طبعاً الضيلة كم يبان فيها اللي هو هين لو ما المقصود عنه يا با لحظة على نقول استشي ما البلاف لا يلاحظه يا با هناي شباب هالقسمة مشان هالقصة قارية اللي غيرها مركان نجا كده مركان هالك هاي بلوف لا يشوفه مدو دوري تمام عشاء نحكي كنا ميل تلو لورن تري ميل تلو تلو بالي سوريتي حلاقي كنا مركا قلا يو هالك دي كانوا مكتبه روقية ومركا مكتب روقية اللي راح تدخل لوسا كتير روقية هالك يبان يمد مكتب كاس قريبان تيجي قريبان تيجي هذا دور ويل بيجي مدي ويل سجلات كمل الرياضية يمكن على الرياضية يا شيخ يا أبي ما مش شيخ عمر الرياضية هذا دور نما سكرنا مش ماشي ده هذا مركب هراء قش أي واحد أنا نصعد لك سمك كده بعضه مركب إيش الرحانة إلى هذا أنا وضوي كان يذبح النهيد ده كان دقم بان النهيد ده كان دقم بان النهيد دين تضاي لعشة ده ولكن بس نقوم نقو حلوة تارك ميسي هذا يسود وين هذا مركب ده أرن كذي وان هاي بان ده إنه كذب والله بكون استحلت كي بشي مي بشي أذو واسك دوري تمني عشان كذب وين تجلي بان أذو مدو تشوي يدنا ملاها دوري روحن شو لا تشوي قلت له تنش بلو دو هذا ملاس تجلي بان بلو دو تشوي تجلي مركن تشوي بلو دو وحيله إنه شغف وصوحة معناها معسكر بليكي أنا إذا ما لقته بره معسكر كيبان هذي بدأ سدح بالله ده بكرة كمقنا معسكر هس طلع ما واحد ساكو ملاسين كله هذبان ملاينا هذو إيري ده ساكو بين هذبان فلان من المعسكر اللي كي طوله مكان ماشي معنا الدول السلالية ضيور ده حتى لما قرينا كوار كانوا ودور خلع الرياض لا حكى سل اللي كي نشوفني مدة الأرض هذا بيش كل شيء لو بقول يسدني جاري إنك هذا مركي ده واحد كسره لو بقول يستد أنا ما استرتي حلنا برايا ذو مركي تاب براني قريه عادي حلنا برايا كه قصلا اسمع له بيجيم كه أربيتشي كه أحسن بران يي أربيتشي كه يي فالغوري كه يي فالغوري اسمه سنو كشره ها marka aad qoryaha wan dhishiga iyo waxa namay tusan iyo hoobiyo iyo xas arbitiga ugu weyna waxaan baran 7 la tabarku tabar saddex bilood oo xogaa noo socday markuu noo dhamaaday iska tabarska adag waa iska dhibanba horta aniga dadku waxa wada leeyin maalay afkarasho macaankeyga waxa la jecel dowli ha isaga waxa macnaha todoba macallin baan tabaray isaga markaa oo aha macnaha isaga murad oo aha macnaha amiru طبعا معلم بها معلم عبد الولي بالأرني معلم كلوح الأرني شعيب معلم كلوح الأرني ساعد عاصم يا عاصم شعيب عبد الولي مروان يوسف هنا يوسف يا كلكت الاسماء معانك عاصم يا عاصم ما شيء يا عبد الولي يا يوسف يا مروان ما صار شيء ملاس يعني كويس يعني توبر بوها مركز صدح بلاد كسر دم هذي توبر كون ناصر دم هذي كتوبر كون ناصر دم هذي تبي تجلو لي يسألي منك يروح ليك يعني معناها نمك مكتب كبير وغير كتر مكتب كي مكتب عليك يعني مكان وغير ليه تلي بدو ليو سعري تلي مركن شوقي هذا مركن ليش شوقي دور سبلا بقى سبلا ملاحظ أيها بليجو شقة كوسا بحضي غير ولا صار سعري سعري فا لو بركب قرني ملام سعري دي حبل لي مش شقين شقة هذه سبلا يقول هي بام كروا ولا صار سعري قاري قاري جي وكم صيوا ذي وحنا كان مل ورطي لا رحضه ورطي وحنا صار عن الموتى ما تمرنا ورثي كسر عني هنا وحن نمد وحليك يعني مال مكلا يدقينهن مال حليك يعني لكن تين كويو كتار مالو حسات شو هريه مالو حساتو بالعادية أفكوي بس رأيت هذا نمد شو هذا كده دقين مال اللي يجي اللي يقولي حقنا شو يسا حقي بعند سيجي كويمت كذا حنا شو يمدو
شن بلاده فيلايا ودش بلاده بان نيمان كاس أنا هكا ودي تشوني جهد كدي أدو كل دي مدش انت بلو جنين تبنان رب حرم بايت لو كو أدو لاغمو تشرين تبنان مركاش قد لغمو تشرين أدو حا انت بنا روندين بان سمينتني روندين سمينتني وحن روندين تنا لو كان تشنكي ملاها أكتيسة ما هي وكيف قاتل ورائر بشادة او شبالا او سيبادن كود كدعي ايا ييغشي كي نلوشا سيلا عبادن عبسيدا كوهر ريسان جبهتك ايا سيدا يشكو بدشي حالة داس وييسي محبوس نمدا الشباب هرت التوم بلود بانكو تريبانو نلوشا دوح بضم كمان معنا كمان رح نولين معنا بل اما بل يبرا اندح يجي اندح شبشوبي يين صدح بلود ومكو مغنام ملاحا ستبركو ذا يشن بلود انشوبي جبهت كل انتان جوينيو اسكك كنترول بها قف كنترولون بها تلفون انت بدون من هيل تشين حريه صدح بلودان مقنا حريه تلفون ما هيسين كما قاعد تشوي ولا غير انا اسك هيستي انت انا هكن تشوي شنت بلود هيد تلفون كا بشي مر بالس لا هيل تشري راح قف اسك وحنا هاو معناها اسك ما نبتهي كنترولن يا معناها قف كنترولون بها مرك هذا معناها مو شيء كريم معناها وحن كيف هيديو نوم شهرك مثل ما شاء تذكر سك كونتريبيوت انت بدنا تكفي غير تضغط ضرب على سيغان نص الدور قف هدو فهم لي حاس لي تضغط ضرب على سيغ قف هدو حاس لهنا نص الدور يا حصل سيغ كوش شحي كانوا هو واحد صدق هذا ولا لو كوش شحي يعني واحد حكى بدنا كمان غادي نصير مش واحد نمد هو نور اضقنيه هنا يوانول ونول معنا هر هذاك قف كستا معنا كم بيحكي كريم معنا إلا قف معنا هاد كيس بدن لي مو يعني معنا هاد دور كاس اللي قلت ريا هنا أبني مال حلو شو يا معنا حتى هنا معنا وديار هذا هو ده يدرونا وريجي مركز دونا نعمل دقين كريا هناي ركوان نور أذك معناها وحلا جاية وإنه قف ضاق على خطيب قالوا النفط يسك كبيحية سأنا أركي يعني أنا ساسوي ليه هو هرت هناي والدفاع لو دقيني هاي يظهروا لحساء أنا وحن شوي مال أذو بغداد لهذا ين كدوين ماشي دقيني مال بغداد هاي كد أي كدويد waxaa badan noo maal u dhaxay maal jinkii uu ku taala waxa uu dhaxaysa afku iyo balcad marka inta afku iyo balcad u dhaxaysa kulay waxa uu ka soo bilow jambulul ilaa iyo deeniga balle meelaha seerida sunan hadoon wada ararkay meelaha kale ma si gargarnay ma tiiginano laakiin areas tawani soo wii digintay way joogan wana loo ogyahay dawladdu way ogtahay inay degan yihiin halkaygaas waxa halkaygan degan Baqdaad agteeda waxaan degan jabhad badigan Basra jabhad kala degan tiradoodani waa kooxan inta badan way isbedelayaan dad qaar nafas ah ku muuqan qaarna shaqo joogan adu sariyuun badigan sariyuun waxa weeye adu waa ilaayo sariyada waa adu waa dhowr kooxood may sariyadu waa ilaa saddex kooxood meelahaas sariyadu waa adu waa 900 meelahaas waxa ka meeshii wax laga yeynay 900 horinaha 900 meelahaas ee joog waxa qaybna fasax fiican kuma qaybnaa inta badan way joogaan ana waxaan ka aaminsanaa kulay anuu gaala kama aaminsani marka anuu macnaha dawladdan in la dagaalamo macnaha anuu waxaan arkay macnaha inay yihiin anuu dad gaala kama aaminsan laakiin macnaha dad mutaystay in la dagaalamo ilaa ka soo noqonayaan ku soo noqonayaan wadada saxsan maxay iyo qalid si wada jira waxa ay kaga qayb noqdeen ku dhawaa 18 milishiya la isaga kala keenay deegaan kala duwan looguna talagalay inay fuliyaan weerar qorsheysan kaas oo lagu dilay Allah uu naxariisay nabadon Cabdi Xasan Muxdiin oo aan ku ahaa argagixisa la dir sidee wax u dhaceen habeenkii ay taariikhdu ahayd 4/6/2024 inta u dhaceysa deegaanka Basra iyo degmada Deynile isbitaalka marka mooto oo dhinaca u soo socota Basra ama aragtay imaaday ee maaragtay dhankan Basra u socday nakeen sidii ama aragtay ku soo raacay mootadi kaasa waxa soo baxay duhuradii ka soo baxnay waxa imaana Basra galabti markaa imaanay
galab gab meeshii intoo igaga dhigay lambar uu soo siiyay lambarku soo siiyay aa wacay marka meeshii imaaday yarkii wuxuu dhawaa kuugu soo dhawahay u kaaday ana ku imaanay bismillaah walaal waxaan ka subaxnay goor galaba oo galab gaabana difaaciyaga wabigaan ka soo talownay oo markaa soo talownay waan soo soconay markaan soo soconay aan soo baxnay inay waxaan ugu soo biiray anigu markaa waxaan ku soconay khad macnaha fiilan u soconay fiilan ahayn kadib qof baa meel naga soo raacay macnaha safan u soconay waa isdaba socdaa qof uga dambeeya ama wuxuu jiraa 5 talaabo ama 10 talaabo saasaa isku daba socdaa markaa waxaan tiradeedu waxay ahayd ku dhawaad 8 baan gaaraynay 8 qof baan ahayma filayay intaas meelahaas kama aanu yarayn inay kadib waxaa meel dhexda a nagaga soo raacay qof baa nagu soo biiray inuu qofkaas cudu ha garan maayo waanu soo raacay qofkaasi kadib waan soo wadanay socodkaygii markaan soo wadanay soo wadanay abaar 4 saacadood markaan soconayna ugu yaraan baan filaya yarkii oo ciidan wataa isoo gala marka waa oo 10 camal ah ilaa 13 camal oo qoryo wadato adiga markay soo galeen ayagoo qoryo wato waa soo raacay ilaa iyo waxaa soo lugeynaynay 5 saacadood soo lugeynaynay waxaa haddana nagu soo baxay 2 nin labadii nin markaan aragnay waan istaagnay markaan istaagnay waxaan moodayna markaa adu waxaan moodayna dad shacab oo laga cabsanayo camal oo la iska ilaalinayo dadka macnaha intaa habeenka la socdo waxa la iska ilaalinayaa wixii gawaadhii wadada maraya markaad gaadhi la arko waa la gabanaya oo laga dhuumanaya haddii dad la arko waa laga leexanayaa haddii macnaha diyaarad hawada ku jirto waa la gabanayaa macnaha socod lama samaynayo muddo daroon hawada marayso kadib horta waxaa dhacday anagoo socodkii kasoo jirna ayaa waxaa hawada soo gashay diyaarad daroon ah mid qurufi loo yaqaano weli kuwa khatarta badana kadib waan hakanay cabaar baan geeda ku hoos jirnay saacad dhadhow diyaarad daroon ah niyo nooc waxaan filayna mid qurufli bay ilaahna adoo kulley ama oo baraktar in ahayd baan filaya kadib waa la istaagay geeda la hoos galay cabaar baa saacadii xoogaa ka badan baan ku jirnay mar intii hawada ka baxsay kadib markii hawada ka baxday waan soo dhaqaaqnay markaan soo soconay cabaar waxaa nagu soo baxay 2 qof no labadii qof markii waa la istaagay markii la wada istaagay waa la wada gabaday ninkii nawtay baa aaday labadii nin xaggooda aduu la hadlay labadii nin aduu waxa filaya inay safkarteen labadii nin waana soo raaceen kadib waxaa lanoo sheegay in weerar lagu yahay la weeraray gurigana waxaa lanoo sheegay inay degayn ciidan laba nin oo qof oo ciidana waxaa lanoo sheegay guriga dadku joogay inay hubeysan yihiin waxaa kale noo sheegay guriga macnaha inuu dadku joogo hubeysan yihiin oo macnaha in la digtoonaado marka adoo warbixintaasa lana siiyay macnaha in hawsha loo socday hawl caynkaas tahay kadib aduu 5 qof u fulayay dadkii ugu khibrad badnaa buu soo saartay ninkiina maamulayay wax qorina ma wato 5 saacadood markaa meesha imaanay oo daynay la imaanay guriga agtiisa 5 qofood aa loo bixiyey asigaa bixinaya wuxuu leeyahay 5tiina idinka waa maaragtaay hoosha way kala qaybsadeen 5 qofooda maaragtaay aa gudaha gashay anigana banaankaas baabuurka agtiisa taaganah in anaguna iyo intaydii kalena waxaan ogolay marka ximaayo difaac baan ogolay meel duleedka oho meesha wax ka dhacayaan xoogaha dusheeda ah u muuqata u dhowaado kadib dagaalkii baa halkii ka bilaawday xabad baa dhacday markii xabadii dhacday inay abaar baa la isku daahay dadka guriga ku jiraan adu way hubeysnaayeen oo kuwa lagu dedegi kari waaye gurigii hore looma geli karayn kuwii kalena banaankii tagtaa ay istaageen dadka soo haray kadibna maaragtaay gurigii qeyla iyo waxba isqabsaday waxaa maqlayay guriga kasoo baxa waxa ku jiro dhan banaanka hala imaado banaankii ilmihii iyo naagihii iyo kulli banaankii imaadeen markii banaankii imaadeen hal nin oo weynaa soo raacay halka nin oo weyn oo soo raacay gooni loo soo qabtay agtiida la keenay
agteeda markii la keenay ninkii u horeeyay guriga galay alaaga la hormare gacanta waa la dil waxa dilayo nawdoonkii dilay nawdoonku markuu dilay kadib afarti kale ahbad bilaawday ahbadi say u socotay islaanti iyo duqa islaantu duqa islaantiisa iyo islaanta ila markaa ashaateen iyo anigaba markay ashaateen waxa la yiri banaanka soo baxa la yiri kulligiinba dadaan la yiri uun oo banaanka yiri waxay hayaarta anigu horta maaqaan ilaahay og markaan banaanka imid waxa la yiri ilaah ka xira waxaan jeeday digtoojina kadib walis qibi qibna dib u noqotay anaguna waxaan soo raacnay gaari meeshii yaalay ayaan soo raacnay noo meesho dumarku ma jaarkay ahayn xaafad ahayn waan maqlay dumarka hadalkooda marka meesha ma dadkan agteeda degan bay ahayn guri degan bay ahayn kala garan kala أذو المغلي دمر هذا الكود يعيال ب يعيال يروق لنا كدي بأذو فرحة كل يجا قصص عارين لما كان هوش ويتي ملكي كانين بقى قاري أذو ولا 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 كحستين فقاري مرة عني أنا جا يكلوس نظرة ولا قاري ودي يو ويل كلوس ناتشي كل كرني يبان رسالنا waxaan ku raacnay aniga iyo wiil gaarigooda iyo wiilka kale jidka kale garanaya iyo isna wiil kale afar baan ku soo raacnay gaarigii iyo ninkii dhaawacnaa filaya iyo mid kale isna kadib waan soo baxnay xabadi markay shib dhahday kadib furaala ii keenay iyo ninkiioo la wada hal nin oo la wada baabuurkaa la soo saaray dhowr qofna waa la ii soo saaray waxaa lay dhahay maaragtaay baabuurkan wad shaqadaada qabso furaha sheega ilaani ya furaha sheeg ani furaha shaq kuma yahay aniga baabuurina miyi fuulina baabuur moodinaan markay saas la yidhi islaanta oo duqa waxay jiri iyaarka hadelinina furaha meel kuma ogee furaha ana haye soo bixiyaa la yidhi waa soo bixi safariye siisay baawarkan oo ka cashaa leedi aniga baawarkaa mugas lii saartay waxaan dhahay maaqaanaa dhaawado iyo meelaa ka baxo meelaa ka baxo maaqaan nin kale daliila la ii soo saaro waxaa la yidhaha ninkaanaa ku tusinaayo waddada ee ninkan raac ninkii ii soo raacay waddo iga bixbixiyey waddada markii meel ka mid ah jaayga aa imaanay oo wuxuu dhahay niyo nalaloo meel dheer iga tusay kuwaas nalal waaye cabdibilayaal waaye intaa waddadaana ku laabanaynaa waddadan ku laabo saan markaa ku laabato waddo kaleo dhinacaan la aadeyso bidix la leex waxaan dhahay anigana intaa nigaga harayo dheh intaadaa ku haraysa anigana intaa ugu deganayaan dha baawarka lugeyga ku baxa saas markaa dhahay wuxuu dhahay soo kor arrey kor iyo bari qof ilaah ka xiran kor iyo bari meel la cararo qof ma taqaan adina tirkaa madari ma dareemi karti meel ugu wal markii oo lala cararay baawarka meel lila xoo bacaadaha u gala meel lila bacaadama u gala aan dareen soo naqa baawarka intaa u naqayn ahaa aniga meel lii wada maaqaanaa iyo maha u naqaysa u naqa markaan soo baxnay inay aduu jidkii waa naga dhumay jidkii aan marayna maaha dib baan uga soo noqonay jid kale aan soo qaadnay jid kale markaan soo qaadnay baabuurkii waa kala wareejiyey waddadiiaa soo qaaday waddadii markaa soo qaaday saa usoo socday
ciidan waxa score imaan laba fiile ah oo wadada geeskii labadeeda gees ku socdo oo boolis ah ciidanka booliska markaas waan ugu bilaabeen xabadii ugu bilaabeen xabad markii ugu bilaabeen intii xabada bilaabeen ninkaana boodi oo daliilki asaa hor arkay ana ma arkin wuu boodi markuu booday boodistiisi iyo xabada bilaawgeeda hal mar ahayd xabadii hal mar ay ugu bilaabatay markay ugu bilaabatay ani marka waxaas dhahay meel istaajisa ma joogtide saacaddana lixdan ay ahayd hore u sii soco ha istaajin sheelraha sii qabtay waa soo dhex galay markaa soo dhex galay markaas aniga dhaawacmay marka labada lugood aa ka dhaawacmay hal luguna waa jabay tan kalena ma aragtay murqaha ee qaadatay murqahii qaadatay kadibna ma aragtay waa sii gudbiyey meel dhexa markaa maraya baabuurka baabuurka isdemiyey holaca ka kac holac markuu ka kac baabuurkii anigana ma aragtay aa dhaawacanahay oo baabuurkiina isdemiyey kuwii saarnaa marka dhahay waxaa saarnayd ilaa iyo saddex qofaa saarnayd hal maxbuus ah iyo labo qofood aa saarnaa ijiidaa dhah wax yari ijiideen حبط بان لكولاني وهابين مدو انا وحمار كنا هل مرو بحبط انه بلا منطي وركي حبط انه بلا منطي اني ويل قاري انا لسارنا طاقت سارنا وكدي يساقو موشو كو كبحي يكي كلاسنا لوكا كلاقرني لا واسوي انا قهرين ونسوق دوني مرحو سوق دوني قاري ويشتاقوان كدقني مشقين واي قاري مشقين واي waxaan iskaga degnay markaan iskaga degnay inay waxaan go hoos tagnay meel geed hoostiis mid ka mid ah waa naga tagay waxa waay wasiida cabdiraxmaan wuxuu dhahay waa culusta lahuma qaadi karo dhanfaanta lahuma jiidi karo halkiis u dambeeyo ahaa waxa waay waana sii daayay mfaanta waxaa dhahay iqaada marka iqaadadii wax yari ijiideen ilaa iyo toban iyo shan tilaabo kale marka wuxuu yiri waa culus tahay laguma jiidi karo dhaneeyo intaan ka badan faanta waana danaystay hortiisa u baxa markaasa igu weji dambeysa asaga iyo qorigiisa cabdiraxmaan anagana awalba wax ma wadanba ninkaa dhaawacan jiidaya emergency way jiidaa ninka dhaawac yaa waa ninka dhaawac muxuu ahaa marka yaa ninka dhaawac muxuu yahay marka ninka wuxuu yahay ma aqaan ilaa hadda ma aqaan ma goosanay ay waxaa yahay marka ninka nimanka gaari kula saaray miyaa ninka dhaawaca ha ay ninka gaari kula saaray waa ku saaray gaariga marka undha ka xiray kamid yahay miyaa ha ku baarka saaray kamid yihiin ilaa baarka asa saaray maano marka ay jiidaa markaan jiiday waxaan geeyay meel gar soo juqa oo goof waxaa dhacday inay inaan meeshii macnaha aanu halkaas markaa kaga goostay nimankaas waan kasoo dhaqaaqay markaas markaa kaa aritu marayso arkaa geedka hoostiisa ayaa dadka igu hor dambeysay waana iskaga imidiyo geedka hoos jooga dadkaas imid isagu muu socon karayn bu waa ninkaa dhaawacan anuguna halkaas markaa waanu halkaa igu jawaanka iskaga imid markaas waxaan go'aansaday inaan iska soo dhaqaaqo kadib waxa uu go'aansaday ninkan adiga iila socday amiirka noo ahaa majmuucada watay in macnaha la dagaalamo noona waxaan kuri dagaalamaya dadna halka markaasa meesha iskaga soo baxoon ka yimid macnaha eeriyadii waxa yimid inay gaarigu kugutayay waxaa soo gaaray dad baa markuu gaari baa yimid eeriyadii markii yimaadeen wuxuu doonay markaa in macnaha dadkan macnaha la isdifaaco macnaha kadib anuu arrintii inuu isaga kuma raacin waan iskaga yimid waan ku khilaafay
halkaan ka yimid isaga iyo wiilka dhaawacay ninka kale kaliya iska soo baxay ma aad baan u daalanaa qoriga ma qaadi karin culayskiisa eriidi baan ka yimid qoriga ma garatay markaas oo markuu ku adkastay in la dagaalamo ilaa ugu dambeyn anuu aan ku khilaafay waan isaga yimid markaas waan ka soo dhaqaaqay isna aakhirka waxaan filayay inuu ka tagay ninkan odayga oo ninkan kaliya ku soo haray meesha meeshaan isu waan kaga yimid markaan iska yimid waxaa la yidhi ninkaan la diray yaani kama fikri kartid ilaa mar dambe laba nimo kale ay dhaheen waa dhamaatay aniga naf orar bay kugu aamintaahe waa ka cararanay markay ay lii kartaan ka carara maa ka carara oo geed qurac hoolaanaho saas u dalicdaan fuula geed qurac oo laana oo goof ku dhex yiil aas ka fuulaanay ilaa habiib madow waay kadib meesha lagaga kala tagay markaane kii maxbuuskana danihii soo raacday kii kalena waa asigana waa bax keligii meesha lagaga kala tagay meesha anoo yaallo waxaa iigu imaadeen booliski gadaal igaga imaadeen kadibna waxaa waaye xabadaa laygu shubay oo kale wax iguma dhicin kadibna sidii maaragta laygu soo qaaday degmada la keenay kadibna isbitaal madiina la isii geeyey kadibna shir buu ku dhammaystay waan soo socday habeenkii dhan arrintii magaalada soo galay arrintii magaalada markaan soo galay meel saldhig ciidana anoo ag maraya adu cabbaar baan anu waa laga shikiyay waxa lagu maxaad ahayd halkii baa laygu weriyay shaarka bixiyo seexo dhulka beerka saaray dhulkan beerka saaray oon stuuray kadib waxay isoo gudbiyeen saasay jilac waygu kala nimankaas cabdiraxmaan maaxiye maxamed jibriil khaalid mid walba oo ka mid a ayay maanta ka joogtaa qoomamo doorashadooda argagixisada iyo dembiyadii ay gacmaha la galeen inta xirnaa alxamdulilahi maasha allah si fiican iyo meel fiican baa ku xirnaa meel mukeefle baan ku xirnaa meel fiican baan meel daahiraan ku xirnay inaan ku cibaadaysanaynay si fiican baa noola dhaqmay wax na dhibaatay maan arag aada bay ugu mahadsan yihiin dowladdu dowladda soomaaliya waxaan ku codsan lahaa inay kulay bini aadamkana dee qof kastaba waxba qalbigana ilaahay baa hayo gadgadinaya macnaha shalay shacab baan ahaa haddana waxaan noqday shabaab haddana maantana maxbuus baan noqday maxbuusay dowladdu gacanta ku haysa baan noqday in macnaha lanoo fudaydiyo howlahayga iyo hawsheeda gaar ahaan in ka codsanaya nabafariintan u diraya waxa weeye in maslaxadda iyo nabadda laga shaqeeyo iyo isku soo dhawaanshiyaha in macnaha dadka dhiigga aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa sannimankaa saaxiibadan ka yimid mana in wanaagii maslaxad ka shaqeeyaan muhiimadda dhiiggoodana aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa xaafiiska xeerlalaanta ciidamada qalabka sida oo codsaday garmaqalka kiiskan ayay maxkamaddu ciidamada qalabka sida aqbashay 8-dii bishan Oktoobar garsoorka hornacyo dacwadda waqti ku filan u siiyey ka doodista galkan sidoo kalena waa tashi dheer ka yeeshay ayaa ugu dambeyn cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi oo afgarisyadeedu tahay yuunis iyo maaxi ku xukumay dil toogasho ah waana qisaasta marxuum nabadoon cabdi xasan muxuddiin iyo qadar cabdow maxamuud jimcaale halka maxamed jaamac jibriil isna lagu xukumay xabsi daa'in sidoo warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur shuuti cabdifitaax khiyaar warbaahinta qaranka muqdisho